gabadhii odayga caynkaasi caynkaasi u dhalay jaamciyadda la socotay baan ahay inaan ku arkaa rabaa ninka muslimka markaa muxuu sameeyey waa hagaaga hoteelka igu kaalay buu ka yidhi xaaskiisii iyo gabdhihiisiina uu soo kaxaystay baa layidhi markaabay u timiday waxay tiri adiga unbaa ku rabaa dadka kale kula socda maxay yihiin markaabu tan waa xaaskaygii tanna waa gabadhaan dhalay weeyaan adiguna gabadh waxaad tahay ajnabiya oo anigu kuma geyo marka diinteedu ima ogolaanayso inaan naag ajnabiya aan keligay la fadhiista meel diinteedu ima ogola buuli oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi midkiina ma aragtaane gabadh ajaaniba inuusan la kaliyoobin ilaa maxramkeegii oo la jooga mooyaane taana maskaxdeedii qub bay ku tiri arrinkaasina maskaxdeedii bu ku dhacay waxay tiri maxaad noogu qaadi weyday ilaah iyaga waxay tiri wuxuu ka yidhi marka diinteedu ima saamaxayso haddaba adiga diintaadu waa maxay waa islaam iyaan caabudaa rabbulcaalamiin kaan caabudaa buu anigu waa kee waa rabbu samaawaati waalardi halkaa ninkaa wuxuu ka helay majaal uu gabadhii dacwadda ku gaadhsiiyey gabadhii hortiisay ku islaamtay ku ashahaadatay maalinkii dambena labadeedii waalidood duqooga gabooba bay u keentay qoyskiiba halkiiba ku wada islaameen marka islaam dad baa jira maanta adduunka qoryo iyo dhagax caabudaaya innaka laakiin ilaahay waxau naga dhigay ahlu laa ilaaha ila allah dad laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah ku qowlaya ayaa ilaahay naga dhigay tabaaraka wa tacaala soo inaan ilaahay ku mahadinna maaha nicmadda islaamka marka waxayna amraysaa waa maxay inaan diinteenna ka shaqayno inaan diinteenna baranno inaan diinteenna ku dhaqanno inaan diinteenna isku jeclaanno inaan diinteenna isku xidhiidhinno inaan diinteenna isku tixgelino diintu maaha wax la sheegta maaha diintu waa dhaqan weyn waa dhaqan waa cibaado salaadda ayaa ka mida diinta akhlaaqda wanaagsan waa diin weeyaan hadalka wanaagsan waa diin weeyaan ficilka wanaagsan waa diin weeyaan kalimatu tayibatu sadaqa baa nebigu yuri sallallahu calayhi wasalam kalmad wanaagsan oo qofka muslimka walaalka aad kula hadasho waa sadaqad buu nebigu yidhi imaatatu lada cani ariiqi sadaqa dariiqa muslimiintu ay marayaan dhibaatada tahlay oo laga qaada buu nebigu yidhi waa sadaqad weeyaan subxaana allah markaad tiraahdid waa sadaqo weeyaan laa ilaaha ila allah markaad tiraahdid waa sadaqo weeyaan walaalkaaga muslimka ee maaragtaane safarka ahaay oo alaabtiisa aad la qaado daabadda aad la saarto waa sadaqad buu nebigu yidhi dariiqa muslimiintu ay maraan geedka ka baxay ee dadka xaganayay oo laga gooyana waa sadaqa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam marka diinteenna walaalayaal macaan ayaa ina amraysa inaan nabad ku wada noolaanno cizi ku noolaanno cadaalad ku noolaanno maxabo ku noolaanno oo waa kii nebigeennu intuu ilaahay ku dhaartay buu yidhi waladii nafsu muxamedin biyadihi ilaaha nafta muxamed ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartay ilaahay ma janno ma galaysaan buu nebigu yidhi ilaa ad ilaahay dhab u rumaysaan janno ma galaysaan buu nebigu yidhi ilaa ilaahay dhab aad u rumaysaan ilaahayna dhab u rumayni maysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa ininku aad isjeclaataan shaygaad isku jeclaanaysaan bay nii sheegaa buu nebigu yidhi waa maxay waxaad isku jeclaanaysaan buu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasalam afsu salaama baynakum inaad dhexdiina salaanta aad faafisaan oo tidhaahdaan laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah baan walaala ku nahee assalaamu calaykum waraxmatullah assalaamu calaykum waraxmatullah cabdullaahi bin cumar binu khadaab ilaahay raalliha ka noqdee ayaa waxaa la sheegay tufayl nin la yidhaha buu u ima jiray markaabu waryaa tufaylow ina kicib uu odhan jiray ina kicib marka tufayl baa raac suuqu u raaca markaa haddana maalin kale uu yimid ina mari uu kaxay suuquu geeyaa magaalada soo dhex wareegaan way soo hoydaan haddana uu ku celiya warna mari magaalada han dhex marna fadhigee naga daayo maalin maalmaha ka mid a ninkii tufayl baa hadloo yidhi war cabdullaahi bin cumar binu khadaabow meel inaan fadhiisanana waad noo diiday suuqaabaad maalin walba na geynaysaa alaab ma iibsanaysi alaab ma baayacaysi majaalista la fadhiya na fadhiisin maysi maxaad noo ka lihaysaa maalin walba markaasuu yidhi warkaagana caloosha buuran leh wax kale uma ka lahnay waxaan u ka lahnaa dadka inaan soo salaana keliya waxaan u ka lahaynaa bal sheeg assalaamu calaykum waraxmat ullaahi taase jamaacaddu markaa iminkeenna ugu yimaadeen reer luuq inayna soo salaamaan oon isbaraarujinnoon isku nasteexayno oo diinteenna dadaalkeega aan wax iska weydiinno salaantaasaan niila imanay dee soo salaanta nagama qaadin ninkuna assalaamu calaykum waraxmat ullaahi baan ilaanahay soo maaha indee ayib maanta waan ila magaalooyinka shalay soo maray daraad maalin maalin baa lasoo siiyey laakiin sheekh ismaaciil wuxuu yidhi magaalada luuq lama cishaa siinaynaa laanna magaalada sheekh shariif sharafow allaha u naxariistee
ومجالدي دعوه وكب العابي وماله ورسالة الجنة دعوه ولا جماعة وكب حجرين كسو بحجرين مرقب بل إن شاء الله لبع شايلك لينسية لبع عيش احترام يا آداب يا اسمقل يا كلا الضبين إن قوة الجغن الديار منها بس أي ناس بيرفعنه احترام لسوما مرقب الباب كسوق على نحو ذياش سوق على كوع لين ميسان سو سلاما سلامتنا سلامت شيء دوم أسك سلامنا كورما اللي بريها هو حاله الكورونا جرو شيء ده أسك سلاما ولا شيء شيء كورا أسك سلاما كور سوما بارك بارك الله فيكم إنك بارك له والله إني دعين ما أنت أود مسألة دعين دونا إن شاء الله سدى شيخ وشيخ محمد حسين ودوانا مساجد دونا يا ملف رب الله ما إن شاء الله قوة كل مدونا والخير كا إنك موضع يا خير جعيل كا دي جعيل كا القبطان أي أنك نسو جيدتي مرقا دين تينا معان بين أمر سمرتدين إنا ما موسنو كرامينو ونس احترامو كوين كيرو نحريستو كيرنا وكوين قدريو عالم دين وعلم دين الله قدريو كوين وين إذا لقو احترامو دا إن شاء الله إنا كلفايد السنة سو ديار منين إن شاء الله ون إلا عدر تيو وضا بحنو بس إنا دقاها نسيسا كليا نين باي مرتي أوتي مدين مرتي با أوتي مدين مرقا وان بو قلي ميكي مرتدى هاو واركا يا وانكا لوكالا ادنا اوكا جوني او سولوغي اد بو سولوغي هلغي قضا دي لغاني سلادو دور لسوتو كدي نافكي لما سهور ديني لبدي بغوضو لكيري اي اي مرق بالا سهور ديني كو رما نيكا محورنا يا ورنافكي مي ورناف مجري لبدي بغوض عمبا ليد مصاحبا مرقا ريال لوك دقاها نسينين اي واحد كتو لقشان إنا جماعة فرافر بلودة اللبان بلودة أفرت العشاء إلى حدرت يا ضوضة بحلام يا سيدة أوديان يا للابد أن نقول أنه علماء يا مرتدى ما الصين أيه مالك يجي النفط إذا دين تلا يكون بحين يا عيالة إن شاء الله هذا يا للابد أن نقول ما سفي عنو سينو دقيس يقولون وفعنانو هذا بيحترام ما كون دقيسنا عيالة سو ديار منين إن شاء الله طريقة فرع ما دعينا مركا ما دعينا إنا halkii naabo ni walba albaabkii saas uu ka bixi uu iska qada tagi waa noo casarka insha Allah dambigeena Allah dhaaf dambiga waalidinteena Allah dhaaf diinta Allah ino macaaneeyo maralkeena Allah shaafiyo mawtaadkeena Allah u naxariisto ismaha deenka raah Allah ina hadeeyo sallallahu alayhi wa sallam Muhammad.